كلين تون أكسن داو ذي يالو ومرك لي برنامج كني خبناها في برنامج كني خبناها في وين هو إذا لسه عطسين أيام عن عشى إبراهيم يا محمد عبدي وحاق ضب ضع لين كوه هنا كم ده وحير أيام عناية حد دمر كيواسو وصاب جات سيلو سكر لي سقير كبير أيام عنو إسلب اللعب الصومالي عنست أيه كجناح سيا قات كدل كصومالي وسوي نكرري كدي مركي صومالي اللوري قات كل جمع منوع يدل

قاد كي لغم منو عيد دل كيو كي قيمة ها قاد كايا هوسو داعي وحي نتاسي سببتاي انداد بدنو يسيقو جرا هاوين يرقبا اي وادو هلان انا كران قاد كا سي اي عونان وربحين تن نوها يوريه انا محمد عراد حسن يغو هون كي يرين ايا ايا كولن يغو وارد حمول كا قادا اه وحول كو سعودا اي سو غاران سو قويا لما غالا دا مقدشو الكا بريتان واي كنو لهين سومالي ادو بدن ايا لغم منو عي قاد كا بشي جولاي ايا كسو قدوم waxaa mamnuucistaasi ay sababtay in qaadka uu buuxdhaafiyo suuqyada soomaaliya qiimihiisuna uu si weyn hoos ugu dhaco qiimaha la siisto nooca ugu raqiisan qaadka ee loo yaqaano laariga ayaa halkii kiilo ay hoos ugu dhacday suuqyada ilaa iyo toban doolar tan iyo markii ay britain mamnuucday halkii kiilo ee qaadkii london laga soo weeciyey ee qaaska ahaa ayaa maraya siddeed iyo toban doolar halka markii hore uu ka ahaa soddon dollar cabdiraxmaan yuusuf waxa uu ka mid yahay dadka qaadka ka ganacsada waxa uu sheegayaa in ganacsigiisu uu bulaalay tan iyo markii qaadka laga mamnuucay britain aadka wal waaan ku qaadan jirnay besailyan han bqoqulj addaa waauqaadaa todo xdosaraaaa agaidbulj qaadka ayaa astaan uu ahaa dhallinyaro deegta uu u suran yahay qori dhowr iyo labaatankii sannadood ee lasoo dhaafay ee qabqabalayaal dagaal iyo kooxo islaamiyiina ay caadaysteen dhaqanka qori iyo xoog wax lagu xukumo soomaaliya hadda waxay ka soo kabanaysaa colaadii iyo jah wareerkii daashaday kadib markii ciidamada midowda afrika iyo kuwa dowladda soomaaliya ay ka saareen al-shabaab magaalada muqdisho iyo meelo kaleba k orinta aysan britan mamnuucin qaadka moxamed khaliif oo sano jira shaqadiisuna ahayd shaqaale dhismo ayaa awoodi karay uun inuu qaadka cuno todobaadkiiba hal jeer markauwh loo kala haya haddidoohyid maniui kale dhuooale dadka u ololeeya mamnuucista qaadka ayaa ku doodayay inuu halis ku yahay qoyska iyo horumarka shaqhsiyaadka qabatima halka kuwa doonaya inaan lamamnuucin ay ku doodayaan in mamnuucista qaadka ee britain iyo dalal kale oo yurub ku yaala ay dhalinyaro badan u horseedi karto inay ku kacaan falldambyeedyo ama ay ku biiraan xag jirka sanadkii labada kunyoldii ayaa warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o waxaa lagu sheegay in qaadku uu sare u qaadi karo dhiig karka hurda la-aanta iyo xanuuno kale oo dhawra isla markaana uu daciifiyo awoodda galmada ee ragga dumarka soomaaliyeed ayaa burbur ku dhaca qoysaska iyo caruur la dayacay daliil uga dhigaya waxyeelada qaadka kadiijo cali ayaa qaadka muddo dheer isticmaalaysay waxay sheegtay in qiimaha qaadka oo hoos u dhaca ay ka dhigan tahay in dumar badan ay kusoo bierayaan cunistiisa dowladda soomaaliya oo awoodeeda dhaqaale iska liidato ayaan isku howlin la socoshada xaaladaha caafimaad ee dalka soomaaliya waxay xooga saartaa la dagaalanka al-shabaab iyo dhismaha hay-adaha qaran ee dowladda

falanqayntan uu ahayd mid ay ka soo qaybgaleen dad gaadhayo saddex boqol oo qof ayaa si weyn loogu lafogaray saamaynta cudurka dabaysha iyadoo ay ka doodeen khubarro ku xeeldheer cudurkaasi oo ka kala socday hay-adaha ka shaqeeya cudurka sida yunisef ururka dhakhaatiirka iyo weliba dad u naafeeyey cudurkaasi madaxa lantaaf soomaaliga idaacadda v o a cabdiraxmaan yabar oo ugu horaynba munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyay dareenka keenay in laga hadlo cudurkan dabaysha dareenkan cusub ee imika yimid waxa uu ka dhashay labakaclayn cudurka dabeyshu haddana caalamka meelo badan uu kusoo labakacliya oo soo noqday sanadkii lasoo dhaafay matalan haddaan soo qaadanooo kale waxaa laga helay kaysas nool oo runtii aad dadka u cabsageliya wadamada ay kamid yihiin foreampl somalia kale laba gobolba ayaa lagu sheegay kinya ee dhulkan dhadhaablayidaad ay joogaanqaxootigamalaha caalamka ugu weyn qof ay joogaan oyadakaysas laga helay taasna waxay dardargelisay in durba markiiba culummada caalamka ee caafimaadku ay u gurmadaan oo tallaalo logu ordo oo etoobia iyo yaman iyo meelo badan imika durba tallaalkii lala gaadhay cabsidaasi marka hon of africa taal timid soo gaadhay kuma ekeyn hone of africa sanadkan aan imika ku jirno labada un iyo aar oankawaxay ahayd afar bilood ka hor bishii abril aar ankeedii markii lagu helay kaysas equatorial guiney oo saddex maalmood kadib haddana eakiiabril adaarkis kaleslwadankaaeuatrelnagahelaydunida oo muddooyinkii dambeba dadaal ugu jirta sidii cudurkan loo cidhiibtiri lahaa ayaa deegaanada uu ka jiro aalaaba ay dhacdaa in dadka qaar ay ka fidiyaan warar aan jirin waxaana cabdiraxmaan yebar ku dheeraaday wararka aan jirin ee aalaaba laga sheego tallaalka lagaga hortago cudurkan ayaa waxaa la sheegayaa in dadka qaarkood ay faafiyeen warar kutarekuteena oo laga faafiyay boolyada oo la leeyahay qofka <us> haddii immunisation lagu sameeyo ama la tallaalo waxa ay dhalanaysaa inuu noqdo qofkaasi madhaleys waana wax nqariiba nagu cusub wax duruusa ama aqoona oo taageera sheekadaasi ma jirto waxay iska hayd turikuteen dadka qaarkood ay u abuureen in ay ka joojiyaan oo weliba qaarkood si ma arkin oo xadguduba oo aad uga baxsan heerka caalamiga caafimaadka ay ugu sheegaan in malaha ay tahay wax malaha loogu talagalay in bobulethonka islaamka hoos lagu dhigo وزير كوجين كعافي مات كسمار الآن والنبي حسين قولا أوفر تانك هذا الكثير يسي هيا كهذا شيء كسمار الآن هان دور كاي كعيارنا حكمين تعذر كان يولي بهنان كطلال كاي وبحيان الله ذا قار وحن كوجارسينا هب كامبينا كيو بوليا دنا أي كميت هاي بوليا دنا كار كيد مر كامبين كوجارسينا وح كلو بار بار سعدا تلا روتينا أو يلا قوبي هاي عافي مات كسعدو أمسية شدة دمانت geesta kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta somalilan cabdiwaaxid cabdiqaadir cabdiraxmaan ayaa ka hadlay doorka wacyigelinta ay ku leedahay xakamaynta cudurkan isagoo xusay inay somalilan ahaan sameeyeen dhiirigelin badan xukuumaddu sidaa la sheegayba muhiimad weyn bay runtii siisay waxaa ku tusasaa markii lasoo raysgareeyey in dadka waaweyn ay boolyada ama dabayshu ku dhacdo waxaa ugu horeeyey cid talaalka qaadata madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan taasi waxay ahayd dhiirigelin la dhiirigelinayo <applause> المادة ما تشوش لو أن أن تلالك انت داتك أن أن ما أن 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 لنا وافية عذر كان ضبيش عافر خبير أو ككل السعودية هاي يونسيف أو مضحى عاف ما تكي هاي الحاج علي كدوم يا هور ركن لان عبد الرشيد حاشي برسوها حسن مضن إن يدو عفلا قين تكقي بغدا نيس نور محمود نور ويدو نافيا عذر كضبيشو إن كل alxamdulilahi rabilcaalamiin anigu dadka ay ku dhacday kuwa waliba ugu ladan baan ku jiraa waayo labada addinoo keliya ayay igaga dhacday orodkii uunbaanan idinla beratami karaynin laakiin waxyaabo badanoo dee sidaa loo sheegay aan qabsadaa way jiraan in badan oo maxay hayday halkan caawa anugu aan ka hadlay halkan aan soo gaadhay aan soo gaadhi karaynina way jirtaa waxaan arkay

israail iyo xamaas ayaa si wada jira u saxeexay heshiis xaba joojina oo lagu joojinayey dagaalkii kontanka maalmood ka socday marinka haza kaas oo ay labaduba sheegteen inay guule ka soo hooyeen holaadani waxay sababtay dhimashada in ka badan laba kun iyo labo boqol oo qof warbixintanna waxaa diyaariyay wariyaha v o da scottbub dadweynaha reer gaza ayaa habeenkii salaasadii wadooyinka isugu soo baxay si ay ugu damaashaadaan xabad joojinta afayeenka ururka xamaas saami abusuhuri ayaa ku tilmaamay guul u soo hoyatay qadiyadda falastiin waxaannu isugu nimid inaan ku dhawaaqno guushii gaza waxaan halkan u joognaa inaan caddayno inaannu guulaysannay oo aan ka badinnay awoodda israa'el ee waxburburinaysa waxaana mahaddaas iska leh ilahay dagaalkan socday kontonka maalmood ayaa ahaa kii ugu dheeraa ee dhex maray israa'iil iyo xamaas waxaana ku dhintay in ka e -e -e badan laba kun oo qof oo falastiiniyiina iyo lixdan israa'iiliyiina afhayeenka dawladda israa'iil mark regef ayaa isaguna eedda dusha ka saaray ururka xamaas isra'iil waxay aqbashay dhexdhexaadintii dowladda masar ee xabajoojinta waxaannu rajaynaynaa in markan xabajoojintu sii jirto waxaan u malaynaynaa marka ay xaaladdu degto in dad badan isweydiin doonaan sababta ay xamaas u yeeshay baaqii dawladda masar ee ay bil ka hor diiddayrayoodhwyejoojintadagaaaasilaakiin dadka ku nooldegaanada ay soo gaaayaanganaalaa xamasay muujiyy na sibonrunntii waxaan rabaa in aan ku kal soonaado xabad joojinta laakiin nasiib darro dhowr jeer oo hore ayaan gubannay dhowr jeer ayaannu soo noqonnay annagoo isla wey dhammaatay balse uu markiiba dagaalkii soo noqday haddaba waan sugaynaa isra'iil ayaa rabtay in gasa laga dhigo goob hubka ka caaggan waxaanay ku talo jirtaa inaanay xabbad joojinta fursad u siinin xamaas inay dib u habeeyaan gantaalihii ay soo ridi jireen iyo in la burburiyo jidadka dhulka hoostiisa mara waa in xamaas laga ilaaliyaa adeegsiga iyo dib uhabaynta gantaalaha ay haystaan islamarkaana aysan fursad u helin dib u hagaajinta jidadka dhulka hoostiisa mara ee ay samaysteen xamaas ayaa doonaysa in israa'iil ay cunuqabataynta ka qaado marinka kisa xamaas ayaa arintaasi aad u rabtaa in laga hadlohaddii aan la qaadin xayiraadaasi gebi ahaanba waxaa hubaal ah inaanu arki doono wareeg labaad oo dagaal ah oo dhex mara xamaas iyo israeil dadka <laughs> faalleeyo siyaasadda <messimus> ayaa sheegay in qodobadan oo kale markii hore aan la isla soo qaadin waxaana intaasi ku dareen in heshiis <messimus> nabadeed oo waara laga gaadi karo haddii arimaha siyaasadda laga heshiiyo mashiinada robadka ayaa dadka ka caawiya howlmaalmeedka sida karinta cunnada iyo weliba nadiifinta guryaha cilmi baarayaal kusugan maraykanka faransiiska jabaan iyo wadamo kale ayaa ku tartamaya inay sameeyaan mashiino robod a oo dadka maaweelin kara sidoo kalena shaqo sahlan dadka uqaban kara utijdhowr sano kadib markii dunida loosoo bandhigay robodka aadka u horumarsan ee lagu magacaabo asimo weli waxaa robotkasi loo adeegsadaa bandhig iyo tijaabo oo keliya xitaa haddii uu iib <imitation> yahayna aad buu qaali ugu yahay qoysaska caadiga ah aad bay u sahlan tahay qiima ahaanna u jaman tahay in la sameeyo robotka sida jibbo kaasi oo sameeyo dhaqdhaqaaqyo sahlan islamarkaana dadka kula falgala dhinaca codadka sawirada iyo taabashada cintia brazil oo ah cilmi baare ka tirsan macadka m i t ee teknolojiyadda ayaa iyadu samaysay robotkan jibbo waxayna u samaysay inay ku ogaato sida uu dadka ay ula falgeli karaan dadku teknolojiyadda jibo waa shay dhaqaaqi kara kaamirad ayaana ku xiran waa uu ku arki karaa islamarkaana sidii wax nool ayuu kula falgeli karaa waxa uu si cusub usoo bandhigi karaa waxyaabo badansinta ayaa sheegtay in robodka jibo uu xasuusin karo dadka ballamaha sawirna qaadi karo dadkana uu maaweelin karo waxaana uu sidoo kale u sheekayn karaa caruurta habeenkii xilliga ay seexanayaan داتكو وحائي كولا فلقالي كران تاب الشضا حتا تاب كل ايه كولا كفتامي كران هادي جيبو او سمية وحيابها ايه داتكو جعلاذان تاسو اسنو وكبران كرو dadka ka shaqeeya xarunta amici denico ee daaweynta cudurka outisamka kuna taalla magaalada lechia ee dalka talyaaniga ayaa adeegsada robot hadlaya oo daaweeya cudurka outisamka marco oo koo iy toban jir ah waxaa ka muuqda horumarweyn dhinaca dadla xidriirka ilaa markii uu bilaabay inuu ku ciyaaro robotka la socda oo qoro habdhaqanka ilmaha yaryar sidaasi waxaa sheegay injineer gosipe balestra waxaan jeclaan lahayn inaan farsamada ugu wanaagsan hal tallaabo aannu kasii horumarno si aannu u wanaajino xiriirka dadka iyo robotka aan idhaahdo inaan sida dadka u ekaysiino isla falgalka caruurta iyo robotka cilmi baarayaasha ayaa sheegay inay doonayaan inay sameeyaan robot la gelin karo barnaamij qofka jirran u gaar ah maxaa yeelay ilmo kasta waxa uu agtiisa ka dhacaya wuxauu la falgalaa si ka duwan ilmaha kaleiyeo oo ah cilmi baare faransiisah waxaa qoyskiisa uu leeyahay robet lagu magacaabo kiijer waxaa robetka loo qaabeeyey dhinaca maaweelada waxaana u raacaa qofka iska leh cilmi baarayaasha ayaa sheegay in robetka loo sameeyey madadaalada uu dhowaan suuqa iman doono iyadoo oo lagu ibin doono qiimo u dhexeeya shan boqol ilaa iyo shan kun oo doollar taasi oo weli qaali ku ah dadka caadiga